halkaa marka waxaan kaga darayaa aan Soomaalida magaalada degan si haddii loo fiirina waa tiro yar, si haddii loo fiirina waa tiro aad u badan, waa dad badan. Aan sanad hore waxay nambarkii joogaan ma joogaan, haddii aad fiiriso database-ka ama keedka dowladda halkan, aan dadka Soomaalida magaaladan soo maray doorashadii kadib, isbuucii doorashadii ku dhowaa ka dambeeyey, waxaa lagu qiyaasay inuu ahaa 9400 iyo xogo oo qof dadka Soomaalida magaaladan soo maray. Dadkii hadda taagan oo Kanadiyaanka Soomaalida oo codayn karana waa 530. Markaan isu geysano nambaradaas, inta qofoo Soomaali ahaan aynu doorashadu soo istaagtay waxay ahaayeen omeena 430 someen, waa inta soo istaagtay dad badan oo codayn karay Soomaali ah ayaana meesha imaan. Marka waxaad ku dartaa ilmihii yaraayaa dhashay oo inta iskuulka aadaysay, dadka 18 aan garanayn codaynin. Markaan weydiiyey Citiga, waxay dhaheen Soomaalida hadda magaalada degan waxaa lagu qiyaasaa 1750 qof. Waa nambar aad u weyn, baahidooda kala duwan, waxqabadka waa u baahan yihiin aad u fara badan yihiin.